سو اسكا يرانيا حتى هولها وكشقينيا وحي نقريا هولا وكحرقون شري مركو ودن كيسي شوغي تناوح اسكوكا عنا يا هيركي نوى باهية تقالنا ولا جاسو يا دولا واتنا ماشي واتكو بختيسا عيدنا كما اركيسو عيدكو عيد عايدي صوت الى هذين هبل باشا قبل قبل ايانا كما اركيسا تيسكا شقيسو اما حشيش حار اما ماشي دوني صدر البحر مركا هانكي وصور رأي استقل لفتي سيود اللي قالوا نبي قد يدين يهي أيا قفكي قحون تيقها دبهان أيا قو إمان أيا وحكا لو ماشي كصوب بحيا قفكي قال كاهاين وكاشره مع الإثم والعدوان يدور دباتة أي جرتو أما مسلم كي للا علاتم أيو أما الشقل قد دنباب أيو إلا قفكي طروف بحيس ديقان كيسي مجوغا وقحون تي inu waxay kalifaysaa shaqooyin dambi ah kala shaqeeyo oo qaar kood loo diro ciidamada muslimiinta soo leenaya la raaciyo oo qaar kale meelahi hubka muslimka lagu soo sameeyay ka hawlgalaan waxyaabo fara badan oo noocaas oo kala duwan inuu qofki ka hawlgalo waxa kale oo jirta marku qofku meesha tago waxyaabaha kalubaya waxa kamida waxa la yiraahdo al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar halkan markaynu joogno baabkaasi wanaagsan baynu fulin karnaa in aad dadka wanaagana farto xumaantana u diido kaalintaadana qaadato ummadii khayrka badnayd ilaahay wa maareyna aad ka mid noqoto halka baabkaasi uu ku dhintay maxaa wanaag fartaayad xumaan diida meeshuba wada xumaane dad istiraado xumaan diid ka la shaqeynaysa xumaan wada ka kaaso horjeeda ka la degan tahay kii aad u shaqeynaysa madaxda wixiba wada xumaan kadibna qofkii uu dadkii iskaga dhaxbaxay inuu iska aamuso labada mid kood bay istaagays waxa kale ay tahay inaynu dareenno in qofka muuminka ay u yahay ka dawada siga ummadahan loo qaxayaana ay yihiin kuwi bukay ee xanuunsanayay way bukaano diin bay u bukaan way haraadayno diin bay u haraadayn way gaajaysayno diin bay u gaajaysayn marka qofkii u gurman lahaa ee dadkan badbaadin lahaa diin iyo dacwad bay martiin nooga yihiin ku badbaadin lahaa waaba adiga marka haddii aad adigina tahriib gasho ama aad qaxoonti gacmaha taagaya noqoto taasina way adkaanaysaa dawadaana ma fidin karays sidaa daraaddeed bay yar tahay ama ay naadir tahay markaan warwareystay ummadda qaxoontiga noqotay inta hawlgasha ee gaala inay soo islaamiyaan ama dacwad u fidiyaan inta ka hawlgasha ma badna qofku wuxuu leeyahay dee adigii baaba u baahan hebelkan afaarihiisii arrimihiisa haddaad farageliso oo aad isku taataabata armaa irhaab lagu maleeyaa armaaba shaqada laga eryaa armay sida noqdaan dabadna waxay keenaysaa inuu iska aamuso qof intaa markaynu soo dhaafno waxaynu u gudbi lahayn dhibaatooyinka runtii dadkeenna tahriibaya ama dhallinyaradeenni iyo ubaxeenni iyo curdinkeenni iyo kacaankii mustaqbalka qaaliga ahaa dhibaatooyinka runtii soo gaaraya inaynu wax yar ka taataabanno sida dee wada ogsoon tihiina ka dhagaysataan idaacadaha ama intiina websaydyada iyo gasha qalabka wax lagu baahiyo aa ka aragteen dhibaato fara badan baa runtii jira dhibaato badan ayaa haysta dhallinyaradeenna dhibkaasi kolba meel bay ka butaacaysaa kolba dhinac magaalooyinka ayay u badanaysaa dhibaatadaasi wadamo dhowr ay u badantay xagga uganda way ka dhacdaa ethoobiya suudaan liibiya chad yeman kenya xaggeeda shishe intaasoo meeloodba dhibka dadka qaxaya haystaa mid walba waa laga soo sheegaya dadkan halkaa kula kulmay yurubta ku tegay qaxoontiga nin dhallinyaraada ka mid ahaa reer burca oo copenhagen aan kula kulmay waan ka waraystay bal marxaladii uu soo maray waxaan ka soo socday buuri burco 12 bilood ayaa ku soo jiray buuri jidkan laga bilaabo wajaale ilaa copenhagen intaa soo gaaray 12 bilood bay soo qaadatay markii hore waxaan ka shaqayn jiray gaari yaro market 2 baan wato waan iskaga la daabuu waxaan kaga shaqayn jiray burca iyo hargeysa intaan isagii soo iibiyaan dhowr kun siiyay ayaan intaa ku soo maray dadkii dabadana ku soo qayliyay 5 kun bay markaa igu qaatay safarka sanadka 12 bilood idinka maxaa haysaabaan wuxuu yidhi imika wax la waxan hayaa ma jiro fariib baa laga qaaday mushkilad baa soo korodhay faraha mushkilad waa loo fikirado qofku marka uu galo yurub ama meeshan yara maalta la yidhaahdo kolkiiba farihiisa la taabanaya dhaatada yurub
ama way ku jirtaa macluumaadkooda dhanaacid waliba halkaas ay ka arkayso meeshu maraabu tagaaba kolku waraada isoo gacmaha taagaya islaamka baad soo nabad gashay uu isgaaro ayuun baa loo eegaya computer ko freeze soo baxaya dadna halkii uu ka soo dhaqaajiyun baa booliska u geynaya maalta lagu soo celinaya markii aan isku dhantageen dhan mark tagay mid waliba wuxuu ii sheegay buu ama aan laygula dadaalay wii sidii lay celin lahaa kadibna waxaan isu diyaariyay inaan ka wada fakado hudheel baan imika si tuugaa kaga shaqeeya dabeedna waxaan ku dadaalayaa uun inaan maarki tuugayga yaraana iibsado bal tigidhkiina dirqi uun ku helo intaasaan u socdaa buu waraysigiisii ninkaa uu dheeraayo rafaadka uu soo maray dee nooc cadaaba hun buu ahaa nooc cadaaba saaxiibaday qaar baana ku aastay buu saxaraaga liibiya iyagoo qayliyayahoo cunaha haraadkii uu kala gooyey ayaa markii uu kufay cidina isu joojin mayso dhowr baanu ku yarahaa noociiddun baanu ku rognay saasaanu kusoo soconnay saasaanu kusoo soconnay meelaha qaarkood sida ay kaga tallaabeen wax aada u yaab badan baa haydo markii kolba nala soo celiya waxaan kolkteema kusoo tallaabnay wuuhi cagaf baa bal la saaraya buuhi baalkan balka ee cawskan dhaadheer ayaa cagaf la saaray buudhi dheer leh markaasa annagiina nala dhex fadhfadhiisiiyey markaa waxaa naloo egeysiinayaa baashan cagaftan inay bal uun sidee bani aadamaanay sidin marka intii aanu etoobiya iyo ka tallaabayna xadkaa u dhexeeya ciidamada suudaan iyo etoobiya balkaasaanu ahayn buura bani aadamba maamaan ahay saasaanu ku dhaafnay ninkaa intaan ka guntay intaas ahayd waxaa kaloo isagana la hadlay axmed jaamac oo ka mida kolay mutacalimiinta halkaa jaamacadaha ka baxay suudaan waxa uu sheegay $300 intoo dadka laga qaado in lasoo mariyo addis ababa oo haddana xadka laga soo celiyo la xidho sidaa idinkubaa wada garanaysaan wajaala lagu soo celiyo la isu dhiidhiibo oo dad muharibiin ahoo iyaguna lacag fara badan ka qaada $500, $300, $600 intaasaa soconaysa qofka wixii uu sito waa laga yaababa in laga qaado laakiin markuu meel tallaabayaba dhowrkaa boqol baa soconaya dadka baalkaas waxa uu sheegay oo kale waa dadka u gurmada marka lagu soo qayliyo arrimooda wax ka furtaa miyuu ka mid yahay waxa uu ka warbixinayaa dhibaatada ugu badan ee wakhtigan ka soo korodhay halkaa khadka la maraya suudaan inay tahay 400% dhallinyarada halkaa ka gudbaysa inay hablo noqdeen berigii hore ayna ma ahaan jireen laakiin waxaa dabeed u baxay caarkeenii oo hablihii da'yaraa markay waalidka isqabtaan way isxariifinaysaa inantii waxaa leedahay dee waaban tahriibiba waxaynu soo haysanaaba hablihii baa markaa cawr ay noqdeen ceeb badan baa naga timi buu laba dhacdaa maalin dhaweytana soo maray buuri mid ka mid e waxay ahayd hablihii iyo inamadii qaxoontiga ahaa guri bay wada seexay hadda waxaan waxaynu uga waramaynaa ma aha in laga riwaadsado ma aha in lagu qoslo kale keliya laakiin waxa weeyaan waxaan in wax laga qabtaa baynu rabnaayo dadkeenna halkan joogaya inta warku gaadhayaada waxaan baaba'ayaa waa ummaddeedii cidda ku ceebaysan aakhiriya dunyadana waa innagae waa inaynu wax ku qaadanno ilaahay baa wuxuu uhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab dadkaa laga waramayay qisadooda wax ku qaadashaa ugu sugan ciddii aqoon leh sidaynu uga waramaynaa waa saasma ee ma aha rafaadka ummaddeennaynu ka sheekaynaynaa war lagu raaxaysta ha uga qastina taa arrin mafhuum qalada buu noqonayaa laakiin waa in wax lagu qaato wax laga qabtaada aynu uga jeednaa xukuumad iyo shacbi iyo bulshada dhammaanteed meel kastoo la joogo waxaa dhacday buu uhi marka dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba guri bay iska degeen iyagoo darsina iyagoo koox dhana innamadii iyo hablihii guri bay wada seexanayaan warkii baa lasoo sheegay masaajid nagu dhowaabaa khudbadii ninkii khatiibka ahaa ayaa khudbadii kaga hadlay markaasaa wuxuu uhi halkan guriga waxaa ku jira koox dhan oo dhallinyaro ah oo aan isqabin marka arrinkooda waa in wax laga qabtaa masaajidkiibaa markii la tukaday salaadii jumca lagu soo dareeraayo shiid baa indhaha loo geliyey dabeedna dhallinyaradii meesha joogtay iyadoo midina aanu kabaha ilanin wiil iyo gabadh oo hablihii masaradii ka wada yaaceen ayaa mid waliba meel ka dhacay waa dhibaatooyinka runtii yaalla ee aadka iyo aadka u dhib badan mar kale waxaa naloo soo sheegay buu uhi 7 hablood inay iska qabsadeen nimanka nuubida ah ee madmadow oo xaggaasay dadku inta kenya ka degaan bay kasoo wareegaan suudaan xaggaa dadka madmadow adduunyada u madoobay nuubida la yidhaah koonfurta suudaan ayay kasoo wareegaan halkaasay khartuum kasoo galaan si ay liibiya uga baxaan nimankaasi 7 hablood bay iska qabsadeen warkiibaa yimid iyaguna waxay yidhahdee waa cidda naga qaada kaymahoodii bay la galeen dee kolka kuwaa laynoo eegana
هبلها نوح ولا نقول يا نو عربون بيقول نقول